السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. meel kasta aad joogtaan, waqti kasta oo idin tahay iyo meel kasta aad joogtaan. qof walba waxaan ku salaamay darajada uu leeyahay. walaalahay Soomaaliyeed, waxaan maanta rabaa barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay arrin yar oo xasaasiya oo runtii muddo qalbigay ku jidhay laakiin aan ka hadli waayey xanuun ay leedahay awgeed. arrintaasi waa arrin xanuun badan. waa maaragtay hadda xoogaa waxaan isleeyahay waad ka hadli kartaa. arrintaas waxaa weeyaan runtii gabdhaha yaryar ama hadday waaweyn yihiinba noocay doonaan ha ahaado ee kufsiga loo geysanayo. waa arrin kufsiga ku saabsan. waxaan ognahay in gabdho yaryara kufsi lagu sameeyey, la kufsaday. kufsigaasna runtii yahay mid xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. runtii saamaysay Soomaali meel kastoo ay joogto, oo especially annaga hooyooyin haddaan nahay ama gabdho nahayba aad iyo aad noo xanuujisay. kufsigu runtii asagooba kufsi ah oo dhibaatays badan leh ayuu haddana maaragtay kufsigaani wuxuu yahay kufsi wadareed wax la yiraahdo. dad ama niman ayaa waxay kufsanayaan gabdho yaryara intay isku soo raacaan, weliba koox koox. xataa ha yaraadeen ama ha weynaadeen, horta way wada kufsi. laakiin waxaa kasii xanuun badan qofkii markii la kufsaday oo kooxaan loo kufsaday ayaa haddana la dilay. dilidda xataa waxaan isleeyahay way sii kala xanuun badan tahay. gabdho yaryaroo waxaan arkay runtii indhihii laga baxshay, ilkihii laga baxshay, maxay ahayd tattoo-earing waxa la yidhaha lagu sameeyey, sidaa lagu dilay. waxaa adduunka wax lala yaaba ah. waayii hore waxaan maqli jiray nin baa gabar kufsaday ama nin baa naag kufsaday. hadda waxyaabaha nagu cusub waxay tahay niman waaweyn baa isa soo raacahaya, waxay kufsanahayaan oo u soo daadanahayaan dadkii qaraabada la ahaa, dariska la ahaa oo ay yaqiineen ba u soo daadanayaan, way dilayaan. silic iyo saxariir ayay badahayaan. inta qofkaasi nool yahayna sidii la doonaa laga yeelayaa. markii la dilayana silic iyo saxariir baa loo dilayaa. waxaa marka jirtay runtii waxaan fiirsaday niman maxkamad la saaraayo oo gabar yar oo la yidhi Caasho Ilyaas 12 jir ahayd kufsaday, kufsada wadareed u geystay. gabadhaas yar nimankaas dariskood bay ahayd, ehel bay ahaayeen, aqoon bay u lahaayeen. waxay ahaayeen niman waaweyn. 46 jir nin baa lagu sheegay. inta kaleetana niman oon 20 dhaafay weeyaan. horta markii qoon la rogahayo oo la qaribahayo waxaa weeyaan waxaa lagu rogaa ama lagu salladaa, lagu sababaa arrimaha adduunka wax la sameeyo ugu foosho xun leh. Caaisho kaliya maahan, gabdho yaryaroo badan baa jira oo kufsi wadareed loo geystay. xataa naag uur leh oo lagu dilay waan arkayay. waxaan isleeyahay meel kastay ka dhacdaa. Soomaaliya inta ay tahay way ka dhacdaa. balse waxaan isleeyahay gobol xoogaa hadda ilbaxnimo iyo cadaalad iyo wax helay weeyaan gobolka hadda aad ay u badan yahay. balse inay meel kasta inay ka dhacdaan ogahay. waxaa kaloo kasii daran kuwa aan la sheegayn oo waxaasay wax ka daran lagu sameeyey laakiin aan loo yeelan awood ama ilbaxnimo lagu sheego. si kastaba ahaato, waxaan fiirsaday oo kale nimankii gabadha Caaisha dilay oo qashay oo googooyey oo tattoo-earing ku sameeyey, indhaha ka baxshay, afka ka jajabshay,
silciyey saxariiriyey nolosha ku ciqaabay aakhirana u diray jawaanka ku riday horta ilaahay waa fashilay rabbigii qaadir ahaa subxaana qaadir ah wuu fashilay ilaahay fashilay ayaan u daynaynaa intii markaas arrimahooda ay quseeyaan ama maxkamad ha ahaato ama cadaalad ha ahaato waxaan codsanaynaa ama aan ugu baaqaynaa ummadda ay qusayso inay nimanka cadaaladda ismariyaan caaisho kale kaliyana maahane inta dumar la salcinaayo in maarata cadaalad ay helaan ilaahay baan ka rajaynaynaa dumarkii la silcinaayo oo la saxariirinayay oo maaragtay xataa wax kastaba lagu sameeyey waxaa ka daran waan arki jirnay gabar baa ilmo lagu inkiray naag baa nin kufsaday waxyaabahaas hore waa u maqli jirnay laakiin waxa hadda cinqaabta socota iyo cuqubada socota oo hadda nacam sida ay dumar raggaas yeelayaan adduunka ilaahay wax aan soo jireen ab jiray iyo abaari joogtay waxa la arkay oo la maqla maahan waa ehel gabadhii waa deris way yaqaaniin waa ilmo kolley cinqaabta ilaahay iyo cuqubada ilaahay kuwaas way ku dhacday wayna saamaynaysaa waayo waxaa lay dal dhanba waxaa lagu rogayaa wax la sameeyey oo xun ayaa dal dhan iyo duni dhanba lagu rogay in soomaaliya la rogo maanta haddii soomaaliya la rogo oo cinqaabi ilaahay ku dhacdo dee waa inaan ogaana waxyaabaha aan samaynayno oo bulshadeenna samaynayso oo wiilashii samaynaya dhallinyaradii samaynayso dhallinyarana maan odayaal dowdqoobi bay ahaayeen kuwaas ilaahay baa fashilay waxaan dhegaystay sabtida haddana soo dhaaftay shalamaadaraad maxkamaddii ugu dambeysay oo nimankaa la saaray nin baa qiranhaya awal malaha way iska aamusnaayeen way aamusnaayeen baan fili anugu intii maxkamadda la saaraya waan la socday ayagoo qirtay ma aan arag nin baa qirtoo wuxuu yidhi caasho waan kufsaday sidee u kufsataa la yidhi ayadoo xirxiran oo ninkii hebela u xirxiran ayaan kufsaday buu yidhi waxaa la yaab la marka ilmo saqiira oo xirxiran nin kufsaday waxaa adduunka lagu maqal waxaa adduunka la arag waxaa weeye nacam qof maskaxdaba aan geli karin wuxuu ku leeyahay haa maskaxdaydu waa joogtaayoo waxaan ahay si weyn bay maskaxdaydu u joogtaa buu yidhi I wonder waxaan la yaabanahay markuu caasho oo xirxiran oo saqiira uu garanayo xirxiran u yimid oo uu kufsaday I wonder waxaan la yaabanahay I'm sorry haddaan kelmada ingiliisha ku daro sheekadayda waxaan la yaabanahay oo aan la cajabsanahay hawkan qof ilmo saqiira oo xirxiran oo garanayo oo dariskiisa oo ehelkiisa oo xirxiran kufsanaya caqliga ma geli karto qof weyn iyo qof yar midna adduunkuna ma wax lala yaabay wey marka ninka kule marka waa maskax qabaayo waa maskax qabi marka ilmo yar oo xirxiran aan kufsaday waxaan maqli jiray afkii baa juuqda gabay awalba anoo aamusnaayo afkayga juuqda gabay oo arrintaas la yaabanaa runtii aad iyo aad ula yaabanaa oo la aamusay oo hadli waayo ayaan haddana waxaan ka sii yaabay waxaa la yidhi warseed ku kufsatay dembiga ma geysatay haa waa geystay sidee ku kufsatay hebeloo dariskayga ahaa oo gurigayga ka soo horjeedayba intuu ii yeeray wuxuu yidhi kaalay arrintaan samee haye samee haddaadan samayna waxaa weeye ila gal falkan ila gal marka caashoo xirxiran ayaa guriga ugu xirxirnayd buu yidhi waa kufsaday buu yidhi marka haye mid kalena waa ila kufsaday yidhi kii kalena waa ila kufsaday yidhi haye ninka hebelihina wuuba haystayoo maanta oo dhan ba haystuu yidhi subaxii 2 saac ba soo kaxaystay marka de marka adduunyadaasaad waxaad ka sugaysaan ayaad waxaad ka sugaysaan wax la yaabay weeye raggaasaad caqli ka sugaysaan ummaddaasaad waxaad leedihin marka
naag baa ku faanayso waxay leedahay wiil baan dhalay habeenkii ay dhashay wiil baan dhalay waayo waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed wiilasha inay aad uga helaan gabdhihii masaakiinta ahaa oo maaragtay waa dadkooda u asxaan falayay oo markay soo dhoofaan biilayay oo maaragtay reerkii maanta 10 wiil reerkii u soo dhooftay reerkii gabar u soo dhoofto reerkii gabar u soo dhooftay ayaa abaar ka soo baxay ayadoo sidaa la og yahay oo gabdhihii masaakiinta ah haddana kufsi iyo tacaddi iyo masruuf la'aan iyo somehow cuqubadeedii iyo dhibaatadii laga galay aad ay u badan tahay ayaa haddana waxaa lagu leeyahay wiil baa ii dhashay alalololololo islaam marka islaanta wiilashaa dhashay laba waa walaalaa la yiri islaanta wiilashaa dhashay waxay leedahay wiilal baan dhalay waxay kaloo dhihi doontaa wiilal baa iga xiran waxay kaloo dhihi doontaa wiilkaasi waa reer hebel rag baa reer hebel ugu soo heelinaya oo dhahaya ninkaas waa nin reer hebel waxay kaloo dhihi doonaan niman ragaa naag loo dilayaa ma niman ragaha naagi saas ugu canqaabnaanaysaa ma naag baa saas nimankaas raggaa ugu canqaabnaan doonaa waan arkayay niman odayaalahoo shiray oo yidhi waxaa weeyaan sharci maahan sharcigii islaamka annagu baan ku qancaynaa nimankaasi mana qiran maxay haddii inkaan la sheegayana waa shaqo gaalo weeye shaqo gaalaan shaqo kuma lihin qalabkii casriga ahaa oo la helay oo ummadda lagu baarayana waxay ku leeyihiin waa sheeko gaalo bay ku leeyihiin marka waa daafacayaan waa niman rag ahaan bay ku daafacayaan laakiin cuqubada laga galaya gabdhaha yararka ama gabdhaha waaweyn ama dumarka laga galaya dabcan waa ku soo noqonaysaa waana waxa waddankayaga maanta inkaarta ugu dhacday oo mar lays gubo iyo mar lays qarxiyo iyo mar lays kufsado oo intay rag waaweyn isa soo raacaan oo usoo daataan ilmo yaryara ama naaga urarle ama ay ku dilayaan oo haddana dilayaan ceejinayaan waa nooc min yaa majnuun wey ilaahow majnuun ha nagu darin yaa majnuun waay waxaan marka rabaa wallaahi runtii halkan inaan ka ammaano waxaan arkaya nin xeer ilaaliya kolley xareed maa layidhaha masaabiis waa in xareed weeyaan oo aad iyo aad nimankaas muddaci ugu ah oo gabadhaas jecel inuu xaqeydii soo saaro ragguba rag afkay wadaagaan kaa kufsanahayo ayadoo xirxiran wallaahi xoolana sidaa looma galo xoolaha xataa markii la xirxiro la biraynhayo waxaa la yidhaahdaa midida waa laga qariyaa ilaahay waxaan shameeye ma garanahayo inkaar hadda inaan wax habaarana ma doonahayo laakiin kuwaas xag rabbi baa laga habaaray xag rabbi baa cuquba uga dhacday waxaa weeyaan marka inaan dembi kusii fogaada ma rabo waxaa weeyaan marka ninkaas runtii waan yara ammaanahayaa waa nin runtii gabadhaas Caaisha aad buu ugu dooday I hope inuu kuwa kaleetana saa ugu doodi doono wuxuu ninkaas aad buu u dadaalayaa marka waxaan leeyahay dee qof walba wuxuu u samaystaa ayuu helayaa adduunkuna waxa weeye wuu arkahayaa taariikhdaana wax walba qoraysa marka ninka odaga oo ina xareed ama xareed oo xiraalayaha waa nin aad u dadaalhaya gabadhaasna cadaalad hesho ku dadaalay anigu ninkaas madaxweynaha Soomaaliya uga dhigi lahaa kaasoo kale hadduu Soomaaliya noo xukumo madaxweyne noogu noqdo ama uu noo noqdo nin bulshada runtii ka mas'uul noqon lahaa haddaba mas'uul waayaho waxaan gobol dhan iyo waddan dhan buu runtii u yahay xeer ilaaliye saan filaayo laakiin inuu sii ballaariyaan jeclaan lahaa waayo qofkaasoo kale waa dadka loo baahan yahay mustaqbalka insha allahu waxaan leenahay markaa halkaa ka sii wad walaal gabadhaas iyo gabdhaha kaleetaba waa inay helaan cadaalad waa in maaragtay qofkaasoo kale bulshada laguma dhexayn karo waa sow danger qofka ilmo saqiira oo qaraabadiisa oo ehelkooda nin maahanin nimanka samaynaya wax noocaasa ilmo yar oo dariskooda oo maaragtay qaraabadooda oo maxay ahayd ay garanayaan xirxiranaya oo noocaas kula dhaqmaya waxa weeyaan waa fasahaad waxa duniyadu fasahaad weeyaan duniyadu fasahaad markii marka raalli aan ka noqono
oo dadka ay qusayso ama isku qabiilka yihiin ama dhalay ama qaraabada ay leeyihiin ama deriska leeyihiin ama degaanka leeyihiin hadday waxaa raalli ka noqdaan waxaa weeyaan waa duniyatu fasahaad weeye marka waxaan rajaynayaa dadkaas cadaaladda in la mariyo ilaahay idinkiis ee gabdhahaasna cadaaladda helaan waxaan rajaynayaa marka in arrintaas ay noqoto haddii cadaaladda la marsiiyo dadkaas runtii si wanaagsan wax looga qabtana kolley annagoo dhan bay noo fiican tahay waxay u noqon doontaa waxay u noqon doontaa nacam wax aan loo noqon marka waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis in gabadhaa yar cadaalad hesho gabdhahoo dhan cadaalad helaan dumarkana uu cadaalad helo waxaan kula dardaarmayaa ragga Soomaaliyeed inta wanaagsan way wanaagsan tahay idinku kuma jirtaan inta laakiin xun oo saqajaannimada ku kacaya oo qatarta gelinaya muslimnimadeena iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna fitnada iyo fasahaadda ku wado in isku meel looga soo jeesto waxaan kaloo rajaynayaa ilaahay u naxariisto kulley saqiir waaye intay saqiir ku dhimatana ilaahay dee xurracayn weeye silicna way u dhinteena ilaahay ha amaal gudo amaalka ilaahay ha siiyo wuuna siinayaa waa taas intii qaangaar lagu dhibaateeyey oo la dilay oo la kufsaday oo lagu tacadiyey oo lagu cayaarayo ilaahay ayagana ha u naxariisto jannada firdawsi ha geeyo aad iyo aad baan ula xanuunsanaynaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan farahayaa in ay dadkaas runtii u asxaan falaan arrintaas isku meel uga soo jeestaan aniga waxaa waaye runtii group baan ku jiraa oo WhatsApp ah dad badan oo runtii u kacay inay dadkaas wax ka qabtaan ama maaragtay arrintaa u istaagaan groupkaas waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka kufsiga iyo tacadiyada dumarka iyo haddii rag jiro laftigeeda marka qofkii rabaa inuu ka soo qayb galo groupkaas ama lagu soo daro WhatsAppkaas ama rabo inuu cod iyo calaf iyo wax alla wixii ciidan uu ka geysto waa loo baahan yahay iyo welcome baan ku leenahay walaalayaal groupkaas waxaa weeye taleefanadan group baan samaysanay halkaasaan ka wada hadalnaa wixii aan qaban karnaa qabanana hadday wacyigelis tahay iyo hadday wax dheef tahay oo loo tegi karo dadkii oo wax maaragtay marka telefoonka kala soo xiriiraysaana waxaa weeye aniga Sweden baan deganahay furaha waa 46 eber 3 4 2 1 1 9 1 5 waan ku celinayaa haddaad ila joogtaan Sweden waxaa weeye eber 7 3 4 2 1 1 9 1 5 haddii aad meel dibadiisana ku soo galayso waxaa weeyaan furihiisu waa eber baad ka bilaabaysaa furaha wadankuna waa 46 7 3 4 2 1 1 9 1 5 waa haddii aad danaynaysaan groupkaas haddaad danaynaysaan welcome baan leenahay walaalayaal wiil iyo gabar qofkii danaynaya waa soo dhaweynaynaa waana salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu